كحنو بدا حست 24 تي في محمد علي حسن وانن او دشاي دلك ايتوبيا محمد قويسكيسي اي قرابديسي waxa ugu dambeeyay ku dhawaad 3 sano ka hor محمد waxa uu ka mid ahaa dadkii dadkooda laga soo hayaamiyay ama laga soo mustaafiriyay waqtigii dawladdii siyaad barre oo hore محمد ugu sheegay muqaal aan dhawaan ka baahinay ayaa uu ku sheegay in dawladdu waqtigaasi dadkooda ka soo mustaafirisay kadib waqti badan waxa uu la noolaa bulshada gabiilay muqaalkii kadib waxa soo hadlay qoyskii iyo qaraabadiisi oo ku kala sugan xadka u dhaxeeya Kenya iyo Ethiopia ee deegaanka Mooyale iyo Nairobi oo ay ku kala sugan yihiin qoyskiisu maanta waxay maxamed u ahayd maalin farxadeed waxana uu helay qoyskiisi iyo qaraabadiisi iyo carruurtiisi waxa uu farxad kaga baxay Soomaaliland iyo gobolkii Gabiilay ee uu 30 sano joogay waxana u yimiday wiil uu adeer u yahay oo uga soo boqolay dalka Ethiopia ee diridhaba oo horeen bulshadii maxamed inta la noola mahadnaq iyo dhirigelin soo jeediyay maxamed cali xasan oo mahadnaqay bulshada magaalada Gabiilay waa ila gaareen dhibaatadii ay soo martay waa maasayn Soomaaliland waa si fiican bay ku muuqata muraalkaygan waa fiican walaalkay dhalay miday aad baan u mahadsan yahay Soomaaliland boqol iyo boqol reer Gabiilay Soomaad ariirisay adduunka waan u mahadcelinaynaa kulli waa Soomaaliland sheegta oo muslimkii baa dhan halkuu joogaan waan ku mahadceliyaa mudane maxamed oo dhan waxaan xasuusanayaa dad wanaagsan ilaahaydina wanaajiyo qoyskaygaan helay reerkaygaan helay caruurtaydaan helay walaalkay dhalaan helay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waan ku shukriyay sidoo kale waxaa hadlay wiilka adeerka u yahay oo uga soo boqolay dirdhaba si uu u kaxeeyo adeerkii magacaygu waxa weeyaan Cabdiciis Bashaar Maxamed waxaan ahay ininka uu adeerku yahay ninkii maalin hore la baafinay oo ku noolaa gobolka Gabiilay reer Gabiilay aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay noo baafiyeen adeerkiina la asanayay muddo 30 sano waxaan gaar ahaan aad ugu mahadcelinayaa Sucaado oo aad u dadaashay oo baafisay oo na soo gaarsiisay heerka loo baahnaa waa mahadsan yihiin reer Gabiilay reer Soomaaliland oo dhan qaas ahaan waxaan kala mahad goon u celinayaa wariyaha Khaalid Maxamed Daahir TV-ga Badcas Gabiilay.